xeer dhaqameedka isaga ah in laga baaraado gogol oo ka soo saaro xeer nidaamsan oo wasaaradda ay kala tashan arrimaha gudaha baa muhiim ah xeerkan in la soo horreysiyo oo golaha loo qaybiyo isaga soo jeedinaya waxa ogolaaday koobiya fartan halna waadiyo halna waamsa anna codkaygu ma bixin golaha guurtida Soomaaliland ayaa jintahooda ku soo daray xeerka doorashooyinka Soomaaliland iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyayna ay dalka ka taagnaayeen khilaafaad ku aadan soo kala horreysiinta labada doorasho ee madaxtinimada iyo sidoo kale tan ururada arintan ayaa timid kadib markii maanta ay fadhigu ay yeesheen golaha guurtida Soomaaliland ay ku ansixiyeen ajendahooda ay ku shaqayn doonaan qodobada ajendahani ku jira waxaa ka mid ah arrimaha nabadgelyada dalka iyo xaaladaha ka taagan iyo sidoo kale in xeer loo sameeyo madax dhaqameedka Soomaaliland waxaana la rajaynayaa in golaha guurtida Soomaaliland ay maalmaha soo socda fadhiyada ay yeelan doonaan ay si adag uga hadlaan arrimaha ku aadan nabadgelyada iyo xaaladaha ka taagan dalka gacan la taagan ma jirto waa bilaabayn waayay todi way bugelaynaa ajendaha hala soro ma xeer baan ku yaalla waa xeerka madax dhaqameedka iyo xeerka garigaan guud xeerarkaas oo dhan waa loo baahan yahay in wax laga qabto laakiin day kale way kala mudan yihiin ka mudan baa la soo rasiinaya waxaan leeyahay labadaaba waxaa ka haboon in xeerkii doorashooyinka lagu soo daro kaasaa qabi ah kaasaa dadku sugayaan kaasaa dawo noqonaya khilaafaad siyaasadeed oo dhexe jira sugayo guddoomiye iyo shan guddoomba golaha guurtida hadday nahay indhuu xaggeenay ku soo maqan yihiin xukuumaddu waa fulintii wakiiladu waxa way hawlay iyaguna gaar u qaabisan yihiin maanta marxaladaha dalka jira hadday tahay dagaalka lixda bilood ee ka badan socday ee laascanood iyo allah inaga qaboojiye iyo haddii ay tahay xaaladaha hadda soo kordhay sida waxa way dadka buuraha laleeyahay way galeen waxaan soo jeedinayaa shirguddoonka weliba si gaara guddi nabadgelyaa jira oo golaha guurtida qodob kaaraha la soo horreysiiyo doodiisa dib baan ugu dhiganaya waxa wey wixiiaan in weliba aan gabaal loo dhigin iyaga xeerka isaga dhaqanka waa hawl badan yahay guddi gaaro weliba u baahan yahay in laga baaraadogo u baahan yahay xeer dhaqameedka isaga ah in laga baaraadogo golo oona ka soo saaro xeer nidaamsan oo wasaaradda aynu kala tashano arrimaha gudaha baa yaa muhiima xeerkana in lasoo horreysiiyo oo golaha loo qaybiyo isaga soo jeedinaya si inta ka fadhigan looga baaraandigo laakiin sidaa xildhibaanka hore sheegay waxaan ku raacsanahay labada qodob ee labada xeer xagga hoose in la geeyo oo mudnaanta laga dhigo qodobka nabadgelyada iyo khilaafaadka iyo arrimaha maanta taagan in lagu bedelo halka sida xildhibaanada hore ay ka dhawaajiyeen waa la qabaa in priority-ga si u kala leeyihin loo kala horreysiiyo especially nabadgelyada in la keeno qodobka koowaad halkaa lagu bedelo waxaan kaba qabaa xeerka madax dhaqameedka anigu ma aaminsanin hadda aynu xeerka markasta waa lagu soo daraa ajandaha marka in laga saaraan qabaa kalfadhada dambe iyo wixii loo dhigayo loo dhigo ta garsoorka waxaa mar wali nagu soo noqnoqotaa oo ajando walba aynu ku aragnaa fulinta kiisaska garqaadistoodu aanay weli dhammaan ayaa mar walba nagu soo noqnoqoto mana dhammaato inaguna barto waa ku daabacnaabu marka waxaa soo jeedinayaa go-aan cad inaynu inagu soo daabacno ajandaheenna oo si nacanbal tusaale ahaan loogu qaato waxaa fulintoodii ay dhammaatay aan haddaana laga garsoorayn guddoomiye wuu dhammaaday liiskii mudanayaasha ka doodayay ajandaha waxaa mudanayaashu isku raaceen oo saddex mudane soo jeediyeen sakad midna la siiyey kow in nabadgelyada la siiyo mudnaanta koowaad lana geeyo qodobka afraad halka ay ku jirto ansixinta xeerarka golaha horyaalla halkaas in la geeyo nabadgelyada iyadoo maanta ay jiraan xaalado badan oo dalka ka jira waa qodob qodobka labaadna waxa weeyaan in nabadgelyada lagu daro qodobka shanaad oo ah oo ka hadlaya siyaasadda arrimaha gudaha faqradiisa koowaad ee ah
حلو هلدا خلافات كسياسات هذا التاجن نبديله أيوة خصية أو نبديله أيوة لحنة يا إن كذا بقاس إن فرق داسنا نبديله رعيو إن تاسي شو كذيين بدون يا شو إذا سكت من كهري والله خلاص بهي بهي ما هو ربنا كل ربنا عن سغل كل ربنا إن نبديله بدان تيارات كل وقت وربنا نبديله بدان تكوبات مركب في المستقبل تواكو تنا نبديله كبدية ولا نبديله بتشبيني مركب بر وربنا نبديله بدان تويلة هاي لا لا قدر الله أقبل أفريا أفرتن باكر أفريا أفرتن وياي تعدي شاير اللي بسوي مركز الصناعية أنت أقول إن الدساء كود بدي قعدتها وها أقول هذي كوبي أفرتن هالنوادي هالنوام سا أنا عد كي مبحن ساسو كوان سحياه ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تعدى الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 1-2-1